waxaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya falaalka xadhigga caburinta iyo agajuglaynta ah ee mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda somalilan ay kula kacayeen warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyeyaasha kala duwan intii ay talada haysay xukuumadda u gadwadeynka ka yahay <muchly> madaxweyne <muchly> biixi maamulka <muchly> degmada sheikh ee gobolka saaxil gaar ahaana maayarka degmadaasi ayaa maalintii shalay ahayd xabsiga u taxaabay suxufi cabdikariim ciise cabdilaahi cabdikariim misteji oo ah wariye ka tirsan telefishinka c b a t v una qaabilsan magaalada sheekh kaasoo loo haysto arrimo la xidhiido shaqadiisa wariyenimo iyo warar uu baahiyey habeennimadii xalay ayaa loo soo wareejiyey xabsi ku yaalla magaalada madaxda gobolka saaxil ee berbera halkaasoo uu saacadihii u dambeeyey uu ku xidhnaa isagoo loo kala beddelay laba xabsi oo ku yaalla isla berbera waxaana ay arrintani kusoo beegmaysaa xilli maanta magaalada hargeysa lagu qabtay munaasibad lagu xusayey maalinta saxaafadda somalilan iyo abaalmarinta sanadlaha ee cawka ward media taasoo ay soo qaban qaabiyeen ururka saxufiyiinta ee soolja oo aan weli ka hadal xadhigga waryahani geesta kale murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ahe waddani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ero ayaa si xoogan u cambaadiyey xadrigga ay xukuumaddu kula kacday weriyaha c b a t v a sheekh isagoo arintaasi ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed oo xisbiga talada haya oo quus taagani u miciinsaday caburin ay muwaadiniinta kaga qaadayaan xorriyaddooda aasaasiga ah waxaa xusid mudan in kulan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamku ay shalay la yeesheen madaxweyne biixi ay ka mid ahaayeen in madaxweynaha lahoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in aan shacabka la caburin islamarkaas inaan xoog wax lagu muuqunin khadiir kowdheme wararka laantaafka somaaliga e c b a t v